maxaadka shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa tababar socday muddo 4 bisho soo gabagabeeyey. Agaasimo waa xeedyada haweenka ee wasaaradii hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana xubnaha lagu tababarayay hogaamintii isbeddelka togan ee haweenka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maxaadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha wasaaradda dastuurka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka maxaadka shaqaalaha dowladda, Mustafa Axmed, oo faahfaahin ka bixiyay tababarkani. Maanta waxaynu halka ku soo xidhanaynaa tababarkii 4 maalmood inoo socday ee hogaaminta iyo isbeddelka togan ee haweenka. Maxadka shaqaalaha dowladdu waa xarunta lagu kobciyo laguna tayeeyo aqoonta shaqaalaha dowladda si aynu u gaadhno ujeeddada ah sidii shaqaalaha dowladdu awood ugu yeelan lahaayeen inay bixiyaan adeeg hufan oo tayo leh. Waxaa tababarkan oo kale ujeeddooyinkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa xirfadda hogaamineed iyo aqoonta hogaamineed ee agaasimowaxeedyada hablaha, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen hawlaha shaqo ee xafiisyada ay joogaan ka socda, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo hadday tahay kuwa ganacsiba, sidii aqoontooda hogaamineed sare loogu qaadi lahaa. Markastana maxadku wuxuu ku hawlan yahay inuu xagga sare iyo shaqaalaha hooseba aqoontooda loo dhisi lahaa oo dhinaca hogaaminta xoogga loo saari lahaa. Sanadka wax laga dhigay dumarka khaas looga dhigay dhinaca hogaaminta oo tababarkan oo kale, laakiin hore waxa u qaadan jirteen isagu isku wada jiray. Aad halka ku soo barateen de inaad uga faa'iidaysan doontaan xafiisyadiinna iyo qarankiinaba uga faa'iidaysan doontaan, kuwa kalena commitmentka iyo ka go'naanshaha iyo sidaa wanaagsan aad uga qayb qaadateen aad uga qayb qaadan doontaan kuwa soo socda. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf, mid ka mid ah macalimiinta casharada bixinaya iyo xubnihii kala duwanaa halkaasi lagu tababaray. Adii aad ugu faraxsanahay maanta agaasimaha ee fulinta ee maxadka shaqaalaha ku boorinaya inuu idinka soo socay raggii, oo maanta waxa weeyaan marka tababar gaar aad heshaan waxaad jaanis u heli doontaan waxyaabo badan oo xataa aydaan isweydiin jirin intii naasu agaasimo waaxeed oo xafiisyo kala duwan oo dowladda ka shaqeeya, inaad halkan jaanis kugu heshaan waa taadan annaga macalin waxaasaan haystee maxaa lagaga gudbi karaa. Laakiin markay raggu inta badan nal joogaan weakness keenaya wixii dhibaata waynu qarsanaa. Taana waxaan ugu mahadcelinayaa muxuu ahaa agaasimaha fulinta, waxaana leeyahay hablaha mar walba si gaara ha loo ilaaliyo. Markaan trainingka wadnay point part aad mar kasta lagu celcelinayay, dhammaan waxay tihiin dad leaders ah oo maamula departmentya kala duwan oo wasaaradaha ku jira. Dhammaan inan kasta warta marka hore waxay soo sheegtay processkii soo martay si xilkan u haysa amba xilka ay u sii joogto. Challenge badan baad maxay hadaad soo marteen oo nala sheergareyseen adu dhexdiina maxay hadaad isla sheergareyseen. Ta ugu weynee maxay heeday meesha ka muuqatay waxay ahayd in kooraskan yahay kooras loo baahan yahay markasta, in trainingkan hore usii socdo oo nana markaa rajaynay kanoo kaliya inaan noqonay insha allah trainina kaloo kala duwan aad ka soo qayb gashaan. Talabaadna waxa weeyaan trainingkan inkastuu ahaa training wax la kala baranayo wuxuu ku noqday mid lays empower garanayo noqday. Mabuu ahayn markaa lasoo galo galaaskas, muu ahayn galaas wax la dhiganayo, wuxuu ahaa galaas lays dhegaysanayo, qof kasta cabashadiisa uu sheeganayo oo lays dhiirigelinayo noqday. Haddii aan usoo daadago tababarka noo soo socday ee ahaa hogaaminta, oo tababarkan wuxuu ahaa run ahaantii tababar qiimihiisa leh, sababtoo ah waxaa noo hogaaminaysay oo tababarkan idintisay macal Deeqa, hablo keliyaataanu ahayn. Yacni waxaan odhan karaa tababarkii 3aad ama 4aad ee leadershipka aan qaatay weeyaan, laakiin tababarkan aad buu iga xiisa badnaa, waayo waxaad moodsay hablo inay tartamayaan oo higsi badan leeyihiin oo wax badan isweydaarsanayaan. Wallaahi yacni maan ogeyn 4 bisho saameynta weyn ugu yeeshay sidii noo dhiiri gelinaysay macalin Deeqa iyo si hablu iskugu xidhnaayeen. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qulami, isaguna istul taagay muhiimadu leeyahay tababarkani. Sidaa daqiiqadii sheegtay, waa markii ugu badnayd ee wasaaradaha institutionska dowladda ay hablo dhiijiye ka yihiin 3 dhiijiye baa markii liyaata ka wadaa in the history of Somaliland. Waana ku uga mahadnaqayaa madaxweynaha inuu qaatay decisionka intaa leeg. Intaa ayay kaalmo ka sarreeyana dumarka reer Soomaaliland way u qalmaan. Marka hambalya baan idin leeyahay, shaqada wanaagsan ee qaranka u haysaana waan idinku dhiirigelinayaa inaad 96% tababarkana sidii ugu loogu talagalay u dhacana waxay sabab u ah commitmentka iyo maxaa la yidhaahdaa dadaalka ay dumar ahaan idinku aad samaysaan. iyadana ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin kala duwan ugu guddoonsiiyey xubnihii la tababaray. Ismaan Axmed Ismaan Sabti, Fergeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم